kusoo dhawaada daawadayaal meel kasto aad joogtaan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono hab dhaqanka reer guuraaga iyo dhaqashada geela Soomaalida arsi kama baqayn hashi xaruuga loo reebay gorti xaruuraha la yiri xili iyo fufsha gorti cirke curanayay xaluu xayaasheen dhaqanka Soomaalida ee dhaqashada xoolaha iyo nolosha reer guuraanimadu waa mid aad u xiiso gelinaysa qof kasta oo isku daya inuu ogaado hab dhaqanka Soomaalida ee dhanka nolosha markasta oo la soo qaado xoolo dhaqasho iyo hab nololeedka qof kasta oo Soomaali ah waxa markiiba maskaxdaada ku soo dhacaysa geel oo ah muwaashiga ugu qiimaha badan ee afarta miisi ee xoolaha Soomaalidu dhaqato kasoo koow anfaaciga laga helo geela ee cad caano iyo gaadiid bale waxa aan marnaba la ilaawi karin in uu geelo dhaqashadiisa Soomaalidu mid sharaf iyo xarago loo dhaqdo ninka geela dhaqdaana uu ka maqaam iyo heybad sareeyo xoolo dhaqatada kale waana midaasi midda gaarsiisay in hadba suugaan leydu intooda badan ee Soomaalida ay soo qaadato amaba carabka ay ku adkayso geela iyo qaabka loo dhaqdo maxamed jaamac mahad waa nin dhalinyara oo jecel in uu wax badan ka ururiyo xoolaha Soomaalida dhaqato siiba geela dhanka kalana ka soo jeeda qoys si weyn u daneeya dhaqashada geela iyo nolosha reer guuraanimada ee aasaaska bulshada Soomaalida waxaan u sharaxaad kooban ka bixinayaa geela nafaaciga uu leeyahay iyo waliba dadka reer guuraagu qaababkay u dhaqmaan geelu nimcoolayda ee bahay kumanaystay geeygan aynu ku noolahay waa kan ugu sarreeya ama ugu qiimaha badan ama loogu jecel yahay taas oo aan ahayn in layska jeclaaday ama layska siiyey qiime aanu lahayn uu yahay qiime rabbaaniya oo ilaahay siiyey dadkuna markii ay ka heleen qiimaha iyo nimcadaas ay ku jeclaadeen oo ku ammaaneen oo ku dhaqdeen oo ku dhaqdaan ilaa hadda geela nimcooyinka uu geelu leeyahay ee uu adduunyada kale kaga sarreeyo ama kaga qaalisan yahay waxaa ka mid ah cadkiisa caanihiisa marka gaadiid ahaan loo adeegsanayo xooggiisa ama itaalkiisa ama qaadkiisa waxaa ka mid ah geelu adduunyooyinka la bixiyo wuxuu leeyahay deeq sharafeed geelu wuxuu leeyahay wax adduunyada kale oo dhan aan loola hunguroon oo ah marka dhibaato dhacdo bogsiinta qof la dilo ama nin la dilo ama gabadh la dilo maktab beddelkeeda lagu kala samraa waa geel laakiin lo' maaha arhina maaha xitaa farda maaha waxa lagu kala samraa waa geela waxaa kale oo uu leeyahay waxyaalaha laysku safro nin baa gabadh reer dhalay oo loo hanweyn yahay ayuu guursanayaa si uu arrintaa uga abaal celiyo waxa uu bixinayaa geel la yidhaahdo yarad taasoo aanay gudin inuu arh yarada bixiyo ama lo yarada bixiyo inkastoo dhaqamadu kala duwan yihiin laakiin sida badan yaradka xididka lagula xidido ee lagu sharfo ee laysku jecel yahay ee yarad sooran kale ee lagu xidhiidho ee lagu farxaa waa geela ee lagu yarad bixiyaa nimcooyinkaas oo dhan waxaa la geela waana arrimaha keenay in lagu jeclaado oo ay dadku dhaqashadiisa ku xeel dheeraadaan mar haddii uu geelu yahay shayga qiimaha badan dadkii dhaqday way ka hadleen cadkiisay ka hadleen caanihiisay ka hadleen xarashadiisay ka hadleen waxay kaga hadleen soomaalidu bergar waxba ma qori jirin laakiin waxaa qoraal u ahaa wixii la rikoord garaynayo
قبي أما هيس أما مانسو أي علقو شيء كشري قبي أياشي هراء أوردن أي سماري ذو الحيد جيلة عن كها ويكهد لي إسماعيل مرة وكهد لي مثلا جيلة إنه قيمة عليه هاي كما يبدو باشر أو تلمام أيه أو وليبا يدو أدو يدو كلا عرب كلا قد فان أيه لليه هاي ورطاسي معنى ماليه جيلة كومن تيدا أو دقالي أو يوك عانتي نكو بحين إيه حجية أو أبارتنا كلا دقالما عولكنا كلا دقالما جيلة هكفو غانينا اللي قوش يغيو وحكم إذا كوي أدو يدو كلا اللي قول لي دي إيه جيلة كور لو قاد أيه قبيق عان كلا يلي دهدو رقال لحاها سي دور يو دقاشو وجيل سكدا ان لحو يا اريو حتى لو دو مررك قار كود لو تريو اشينكا ايو ابوان كا غوي غا تري يري لو دا ديق دا لغا مالا يي يا دايدا اي خوركو ددنكاي بيها كولا جيرتي يا دربكا وي يعني رجل هاسي دوريو دقشه وجيل و لو دا تني وا انت نقا اي برواقدا اي موغ عبيو او جيراني ادي كور ليس لو بخو ادي عانتونا لغا هلي ما ياداي لفاغا كو غلا فنسا اي ورجيل اوغو ساسو مع لودي وكر قاضي هذين ودين عكلا كي أجننا دي شريعة دي إسلامك أما دينتي إلهي بع أمانة أو كشيء غير القرآن كيسة إن مكتجر اللي قط أنا وارين شريعة أو دي العج يلا يارتون اللي لما شيء جيني جيل بقول حالات إلهي بع كشيء غير وحكمة سجانا وحي وأبوري نوقع قام بدن إن أصحابي هي وادو جيدين يدين تمرك كرلو قاضي جيل وكارنتي وكجتري عليه الصلاة والسلام النبي صوبنا قاديد كي و دين تمركو هالجمعية دي و راعي تريبا و هو هاجيل و ولي و هاي هالديك ان ارمى صدمة دلوين قيمة و جيلو لي هاي هادابا جيل قيمة هاي صومال دو دغطا سلاي و دغطو و سي استاهيشا قيمة هيس و هاي تاي جيلا مثلا مركز قويس صوماليات وميقة ديقاني وليه هاي جيل ايو عري ايو فردو مركز او حلوات كادو ايقيدو يرادان وحي كلابا بيها ايو قريقا ايو هالك خيرك ايدادكو تشوغو اون باي وحكستا كيالينا اسكاق وريقان لكن جيلو تا مقه ايو حالفك ايو انو قاچوضو ايو انو ميلان كولو ليه markiiba waxa loo qaybiyaa rag ku filan oodiisa iyo aroorkiisa iyo sahankiisa iyo difaaciisa oo laga xulay qoyska ama hadii ay geelal badan yihiin beesha dabadeedna waa la xirgeeyaa waxa la yiraahdaa geelashii waa la xirgeeyay iyadoo lagala cararayo gaajo iyo haraad waxa la geeyaa meel arshina oo aan reer ariga iyo degmadu gaadin oo geedihii gugi ama deerti ka baxay ay ku qallaleen oo ku yaaliin oo uu geelo ka dhargayo oo ku wacnaanayo waxa halka loo geynaya haday doonaan waxan kale habaabeen oo haday yacmeene geelo inuu san meesha ka bixin oo haduu geelo soo doogo wixii kale waa wax si fudud bay isaga heli karayo laakiin geelo haduu meesha ka baxo waxa la yiraahdaa geelo waa qaroon ruqday dirta waxa jira kuwo si sahlan u soo baxa iyo kuwa haday go'aan inay mar labaad soo biqlaan ay adag tahay geedka qaroonta la yiraahdaa waa geed calaamad ka mid ah dhirta dhulka Soomaaliyeed ka baxa waliba meelaha buuraha leeyda marka waa geed wax waa la jaraa hadii laanta la jaro oo dhulka laga mido way baxdaa habag bay leedahay qaroonta iyo muqlada iyo gunraha iyo dhirta noocaas loo yaqaan geed wax laakiin hadii la rujiyo oo geed wax weeye meesha laga rutiyay qaroon dambe ka soo bixinayso marka wax la yiraahdo geelo geel baxay ama dhintay ama meesha ka baxay waa qaroon ruqday oo ma soo noqonayo si aanay taasi u dhicin ayaa loo galaa dadaalka inta leeg inuu geelo badbaado iyaduna waa arrin dhaqashada ka mid ah oo qiimaha geelana ka tarjumaysa waxaa kaloo ka mid ah geela marka la xirinayo ama marka hore la dhaqanayo deegaamadu way ku kala fiican yihiin dhulka qaar baa ku wanaagsan in lo'da lagu dhaqdo qaar baa ku wanaagsan hayaa gurigaasi waa guri ari
geelna sidaas oo kale ayuu deegaanka ku haboon leeyahay waxaanu tusaale u soo qaadan karaa geela meelaha ku haboon aan Sayid Maxamed Cabdulla Xasan hoggaamiyihii taariikhda dheeraa ee Daraawiish hoggaami jiray wuxuu ahaa nin cilmi badan oo aragti dheer saas oo kalena waxaa dariiqadiisa iyo daraawiishisa ka mid ahaa dee raggii ku takooraa ee caanka ku ahaa dhaqashada oo deegaanka kaga soo biiray dariiqada aragtidiisa iyo wadatashi badan uu sameeyey kadib wuxuu daraawiish weydiiyey daraawiishay waxaanu leenahay geel iyo fardo waxaanu u baahannahay meel doog iyo abaar xilliga roobka iyo xilliga aanu jirin abaartaaba xoolaheenna caws iyo caleen ku deeqda waxaanu la naqaanaa caleentu xilliga dooga mooy iyo xilliga abaartu inaanu caleen jirin dabadeedna daraawiishta intii dee iska aragtida gaabnayd caadiga ahayd su-aasha way la yaabtay oo waxay tidhi oo sayidii abaarna waad sheegaysaa caleenna waad sheegaysaa xagee laga helayaa laakiin rag ka mid ahaa raggii aragtida dheeraa ee awalba sayidku su-aasha ku waday ragga waa iska dhex dhigaye markiiba way ka jawaabeen waxay idhahdeen sayidii sahan baanu u baxaynaa meeshaad sheegaysana waa soo helaynaa farday fuuleen in badan bay socdeen dhul badan bay mareen hawd bay mareen googay mareen kama dabaystii nimanka way soo noqdeen sayidii waanu haynaa bay idhahdeen halkii dunyadeenna caws iyo caleenba doog iyo abaar ku deeqi lahayd waxa geebuu yidhi waa nugaal ayay ugu jawaabeen arrintaasina waa ta keentay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan inuu soo raro dariiqadii daraawiisheed oo soo dejiyo nugaal godan gaar ahaan degmada Taleex caleenta uu sheegayana waxay noqotay geedmadowga iyo cawska oo nugaal isku si uga baxa oo geedmadowgu dooga iyo abaartaba caleen buu leeyahay dunyaduna way cuntaa marka caleentii oo geedmadowgiiya iyo cabdulaahi siciid maxamed oo lagu naanayso qamandhiciye waxa uu ka mid yahay mujtamaca xoola dhaqatada ah ee ku dhaqan nawaaxiga degmada xudun cabdulaahi wuxuu duleedka degmada xudun meel hiiladii 20 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta uu ku hayaa geel tira ahaan ku dhow 2 kidin oo xilliga sida dhaqanka dhaqashada geela Soomaalida ah geel xira amaba geel aan la joogin gurigii iyo reerkii miyiga ee ku ismana waxana geela ku weheliya wiil uu adeer u yahay oo sanadka amaba xilliga tirsashada reer guraaga xilligaani guga 9 tirsaday Cabdullaahi oo aan xilli habeennimo ah goobtaasi ugu tagay isla markaana aan habeenkaasi goobtaasi kula sugnaa ayaa xilligii subaxnimada ahayd isagoo ku sugan golaha geela isla mar ahaantaana ku howlan shaqo maalmeedkii subaxnimo ee geel jiraha ayaan weydiiyay xilligani siduu yahay xaalkooda waxana uu ku jawaabay wuu dhalay ama ugu haysa maxaa uu dhalay awkuna waa ku qooqan yahay addeerna waxaa laga soo doogay wax la yiraahdo abaar marka hadda digsiimadiina way sareysaa isaguna waa daran tag marka wuxuu u soo darantay eelka la yiraahdo dhoodi jaban ilaa cadweyne ilaa degmada deegaanka reerka uu leeyahay oo la yiraahdo xudun يعني مدة أنت لك يعني سنة كيف أنت أشهر بالله درمية وكله سنة في حالة درمية هدي ونقو مركو ودو مركو عم تبغى شو صار هذا ما يكليش تهبل در اللي لقيه بعد إنه وعيلة يا بحاول يرجع لقنا يا سمعت وش تشين يا وأخيرا يا هاجاك هادير ما تشوي بهاد الجول كجرو تشوي بهاد الجول كجرو برواقيسي برواقيسي هاد بو برواقيسي نجح وحال كجرا وح إلى الحمد لله سباتي ولا قصود يوي هاد بو محالي را قصاش محالي را هذا ما قصال مي كجرا يو هاد الحوية مركب وهاد هذا وكل جيل كجرو جرا شل حسن داقة يو وع قصال كبر قبل يو وابد بتوت حكي سوار وحال كهارين على غير عضو بيري خضر واحد أبو سمسين حرو سمسين وكلية جل هروين ها وين سمين جل هروين لو مسوي جل هروين وحلاقة يرانا يا وا والله استنا يا وهذا ذكر هر الله ما تقول
يعني واحد كحصة مثلاً شوي جاب كل الحال. ودرجية وخلايل موك. كاو الجلين تمام. والجلين مسنية وسلبكوية وبوصية و. وأنا في سيا. أجاك. وراء برواق وكرا ودرن حيوان. الجيل ودرن. سيادو قيل على لسانه مرت وقاعد. وما هو يما دوم. ولا كشوف. هبين كبرت أول قوقة نكشوف. وما يما دوم. عبد الله ayaa waxa uu sidoo kale arabka uu ku adkayay in dadkii hore u dhoofay ee qurbaha u dhoofi jiray iyo kuwa haatan dhoofa ay kala duwan yihiin isla markaana ay ra'yi kala fog ka qabaan dadka reer guuraaga sagaas ee waqtiga waxyigii uu waayay oo nooc ahaan jiray ee dadkii nooc ahaan jiray ninki ragga waagir wax soo saaray laakiin ka hadda jooga wuxuu ku xisaabtamaa هو يهال السوق بقول دولار مفقود غير بقول كي دولار غير نحو تركه واو وحبا ما فهمت شنو يكون حسابته مشري أما حوليبي أما ييبي جيليبي ما تشيلان كي حولها يوحي أنا نوشي لو صور ما يهين ودولار يهال السوق مركا حوية وحاسو حاسو حاسو ما تجوا بابا وصوب حي مركا إن شاء الله وحلو كتير ما يندقك يسونه danka dalinta mar uu ka hadlayay abdullahi waxa uu tilmaamay in aanay ogeyn dhalinyarada inay yihiin kuwa xoolo badan haysta isla markaana ay xoolahooda intifaacsadaan oo aysan tahriibin aysan dhibaato u marin meel kale oo ay ku gaajoon doonaan dadkaas oo kale aan waxaan oran lahayn sidaas ilaahay uu u gartay ee waa dadkan wax ma garatay ay wax lagu qafilay marka waxaan oran lahayn ilaahay farid khayr qaba aw suru هذا مركز جيري سود رنتي ولا غيرها وشوي وهاي وده كبر وياه وبي وهذا أنا سوبر ما حب ليه مركز عبد الله شيدو عنها من اللي يبى مجا عن وغلس مركز حتى هذا كذا كنا وحنا نقول اسمع برق مال كي يبري سلدو نيم بريا بعيان بحدي لهاي الله وقدر لتتك كان نوره نبيه وهذا تديه أخواتي geela waa xoolaha Soomaalidu dhaqato kan ugu sareeya taasoo ay muujinayso sidaana horey u soo xusnay marka dib loo eego abwaanada Soomaaliyeed siday suugaantoodii ugu amaaneen geela oo ay gabayo badan ugu soo qaateen waxana mararkan ka gudubna suugaanta taasi jirta hadal badan oo ay Soomaalidu aad u isticmaasho kuwaas oo ay ka mid yihiin hebel muxuu igu dudaya mageelisa boqol gaaray amase hebel muxuu afka la taagaya mageelisa boqol gaaray waa kelmado inta badan Soomaalidu ay isticmaasho maxamed jaamac oo isagu nin geela si weyn u yaqaana ayaa waxa uu soo qaadanaya gabay kamid ah gabayada ay abwaanada Soomaaliyeed tiriyeen kaasoo lagu amaanayo geela abwaan daahir cilmi daahir aftaleel oo ka hadlayay dhalinyarada ka dambeysa uga tagay marax ay kaga daydaan oo ah sida geela loo dhaqo gabay dheer oo ilaa 150 beeda waxaan ka soo qaadanaynaa in kooban oo sheegaysa xigmadda ku jirta gabayga waxaan ka soo qaadanayno wuxuu ku bilaabay mar hadduu diraacdii ku dhalo dalaqyadii xaabo duciisa waa kala naqaan dararana uu geela dayac kuma gale waa inaad dhani la doontaa galabta waxaa loo dajaa daafta dhabiyood markay dareen lamaan gaadho iyo ceelka dacalkiisa ceelalyada waxaa loo diraa labaan daalay ceelkii dhankagabay biyaha dalaq ku siiyaan halkii darida loo yeelabay inaad ku tadayaana dalaq dalaq intay soo tiray dibinta saarta daafta hoose waxaa loo rabaa doobu gaamiray figluhu dara ayaa biyaha dirid ku qoodiya dalaq dalaq intay soo tiray dibinta saarta ay biyahay diraysay wadnaha digi ka yeedha dagaalka cabaar la rumaa wuu degsanaysaa hadhub gaalka deebta leh markii daawad la horgeeyo dadka ceelka jooga dhan baa laga dartuuraa markaas arrakaad lagu dayaa keeda doonaba iyadoo dress french iyo darles ma moodo duurka dareertaa wadada dabada saydha dirga diiqaya baa ka hadha duqaha waaweyn duramada
ديغان كان إذين موقضا وديغان أي كتالو بورتا لغو مقعابو بور عانود بورتا سو كميدا بورها وغدا دير بورها سو دالكا سوماليا كويالا يدو أي انتا بادن داتكو أي كتل مامان قيبتود إن أي بورتاني تهي بورتا لباده يغد دير بورها كويال دالكا سوماليا وحانا غوب تاسي سيدو كلا كلو كلمي خير يالا غوب تاسي كواسو هو شودا شاقو اي جيل جراها صبح نمدي حلقة خوري كو جرا وحانا هالكاسي اني كم موقتا ان اي دقلكي اما بحردي اي كو سوغناين اي كو ماليان جيلي هدبا هدي آدان خوري واركين جيل لماليو كبرو قاب كلو مالو جيلا هدي آد خوري اتقانينا dib u soo xasuuso howlahaagii hore ee ku sugnaa dhinaca reer guraanimada waana arin aad ku xiisa gelinaysa qaabka geela loo maaglo ama loo dhaqdo taasoo ay Soomaalidu si weyn ay qiimo badan ugu fadhiyo geela yaa suga waawro wali ma ba ka ku dhawi ha soo socda ha ماذا gudaha barnaamijkii aan ku eegayney dhaqashada geela iyo waliba hab dhaqanka reer guuraanimada intaas aan ku soo afmeeraya barnaamijka waxaan isoo jeedinayaa aniga oo maxamed saciida isla markaana inii farsameeyay dhinaca soo saarida waxa ay gala qayb qaatay axmed cali faraah intaan barnaamijka mid la mid ku kulmi doono waxaan kaga tageynaa akhyaaray sidaas iyo